laba qiso cajiib oo qur-aanka ku taala labaduba waa ina nuux iyo ina ibraahim qisadii nebi nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey waa kii ilaahay ku lahaa doon samayso nuuxow adiga waxay ku raacana doontaa saar ehelkaagana doonta ugu yar inay fuulaan waa kii nebi nuux inankiisa u yeeray ku yidhi qaala yaa bunay yarka macna walaa takun maca alkaafiriin qaala yaa bunaya inankaygi yaraayow irka macna lama soo fuul walaa takun maca alkaafiriin kaafiriinta ma oora ha noqon buu ka yidhi qaala sacawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa qaala saaawii xataa aaba ma odhan baa la yidhi aab ilmo aabihii u yeedhay ilmo waalidkiisu u yeedhay oo markuu u yeedhay aabo ama hooyo odhan waaya hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin waa calaamatu shaqi waa caaq ilmahaas sida u jawaabaa laga garanayaa ina nuux jawaabta uu bixiyey eeg ina ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso ismaaciil wuxuu yidhi yaa aba tifcal maa tu'mar aabo amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi laakiin nuux inankiisa wuxuu yidhi saaawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa xataa aaba ma odhan baa la yidhi dhallinyaradaan sheegayaa iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow waalidkaagu markuu kuu yeedho hadday hooyo ku yeedhana hooyo macaanay dheh hee hooyo macaanay hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaano dheh waa ilaa haddaad hoow tiraadid keliya hoow bay maxaa tidhi hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan nuux inankiisa badbaado ugu yeerayaa inankiina badbaadadii iska diido wuxuu yidhi boortaasan biyaha ka fuulayaa faxaala baynahuma almawju fakaana min almuhraqiin baa ilaahay yidhi iyagoo labadooda hadalka iswadaarsanayaan heerkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray deedna inankiisa waxaa ilaahay ka yeela kuwii qariqmay kuwii kana waxaa lagu yidhi innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa taraa waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min assaabiriin aabba amarka ilaahay buuxi oo yeel aniga mid aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin maaha labada waalid labada aabba maahina waa labada hooyo ayaa kala duwan ina nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo ilaahay cilaaqo aan la lahayn hooyo nebi nuux aanan rumaysnayn hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd oo dhegan qaylay warkiisa ha maqline hor danahaaga qabso ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cilada lagaga dhaqaaqay tidhi ilaahay na dayici maayo ibraahim oo da iska socdo laana ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo midkuu la joogaa hooyuu la joogaa hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada haddii dugsigaas uu noo hagaago uu dugsi diin danaynaya uu noqdana mujtamac diin danaynaya soo bixi doona hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo uu naga xumaado ilaahay nagama xumeeye waa haweenkan u jeeday hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalluucsamayna ogaadaan marka dumarkeenna xaasaskeenna gabdhaheenna gablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaagiisi baa ku xidhan gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta laba qolo dumarka iyo ubadka labadaabay naga soo galaan odayaasha dan uma leh ragga dan uma leh gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaabay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan lidaalika nebi nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay tarbiyadda inankeega iyadaa saamaysay ismaaciilna aabihii kuma agbarbaarina hooyo ku agbarbaaray tarbiyadii hooyadii baa saamaysay hooyo caynkeeya hooyo ilaahay ku xidhan hooyo cilmo markii lagaga dhaqaaqay tidhi
ابراهيم ومعمر الى هيبه الى ان مضى يعيا صعب كتري الى هيوا الى لي ابراهيم من جي سي مغورين ابن قيم الجوزي رحمه الله وحيري مقصودك ما هين المها غورا مقصودك وحوها جعيلك الله مويانا جعيلك كلو دقلبك كسر